marku u horeeyso assalaamu calaykum magacaygu waa shucayb waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeena gudagelaynaa sidaa idiin sheegay waa daahfurka ururka horsocod hadda waxaan rabaa inuu ururka macnihiisa iyo suu ku soo bilowday iyo waxa uu u qabanayo jaaliyadaha waxaan rabnaa inay noo faahfaahiso guddoomiyaha ururka marwo ubax abshir ku soo dhawo ubax mudane marwooyin rag iyo dumarba waa ku mahadsantiin sidaa loo ajiibteen maanta oo aada nooga soo qayb gashay daahfurkan aan u samaynayno ururka horusocod ururkan horusocod waxaa la aasaasay sanadkii hore dabayaaqadiisii waxaana lagu aasaasay Oslo ama waddanka Norway waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah isweydiinayaan maxay kaga duwan tahay ururkan ilaa 2000 ka badan ama ururo badan oo diiwaan gashan baa waddankan ka jira muxuu soo kordhinayaa ururkan maxaa la horusocod ururkan horusocod wuxuu kaga duwan yahay laba shay macnaha laba arrin ayuu kaga duwan yahay ururadii hore intaan horta u gudagelin wuxuu kaga duwan yahay ururkan wuxuu ka shaqeynayaa saddexda shay uu ka shaqeynayo waxay tahay dhalinyarada iyo kobcintooda isdhexgalka iyo dadka soo macnaha waddanka ku cusub ee soomaalida ah inuu siiyo warbixin waafi ah sida ay ama meesha ay ka bilaabi lahaayeen waddanka qof walba wuxuu raba iyo wuxuu markaa uu ku fakarayo hadaan usoo laabto tii ahayd macnaha ururkan muxuu kaga duwan yahay ururadii hore ee diiwaan gashana ururkan wuxuu kaga duwan yahay laba arrin ururkan wuxuu u fulan yahay soomaalida dhan waxaa ka mamnuuca qabiilka iyo gobolaysiga waxa weeye waa urur soomaali ah cid walba oo soomaali ah oo macnaha rabta inay xubin ka noqoto maamulkeeda sare noqoto ama hogaamiso intaba uu furan yahay marka intaas ayaan waxaan uga baxayaa horusocod iyo arrimaheeda horusocod haddii wixii faahfaahin intaas dheeraada oo aad rabtaan waxaad ka heli kartaan websiteka horusocod ee halkaa ku qoran horusocod au wuxuu leeyahay facebook ururkeena waxaa la dhahaa horusocod norway laga yaabo qaarkiin inaad horeda u aragteen wixii faahfaahin intaas dheeraad ahna waa nala soo xiriiri kartaan oo annaga ayaa ma aragtay niga jaahil bixin doona ururkan horusocod ah ilaa iyo hadda waxa uu qabtay waxaa ugu horeeya dhalinyarada kobcinta dhalinyarada oo uu qabtay siminaar ama mataqaana tababar uu siiyey uuna ku qabtay magaalada askar tii intii macnaha daahfurkiisii caawa u fadhino intaan la gaarin ka hor aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad intaanan ka bixin waxaa maanta macnaha aan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiyo oo meeshan fadhiya baydan tiimka baydan oo ah maaragtay tiim wada shaqeyn naga dhexayso oo aan wada shaqeyno aniga shaksi ahaan oo u imaaday caawa inay maaragtay xafladan daahfurkan kasoo qayb galaan xoojiyaan fakarkoodina kusoo biiraan waxaa nagala jooga gudoomiyaheena xuseen darbi gudoomiyihii hore maxamed muuse xubnihii kale guddiga fulinta ee sare aamina jabaan iyo aniga ay wada taqaanaan ubax marka aad baa u mahadsan tihiin kusoo dhawaada aad iyo aad bay u mahadsan tahay gudoomiyaha horusocod mare ubax waxaan mar kale aniga rabaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha baydan mr derby iyo gudoomiyihii hore mas-uul waa nima nin oo si dimuqraadi ah urur isugu wareejiyey inta badan ma dhacdo gudoomiyihii hore baydan mr mas-uul ahaa wuxuu ku wareejiyey derby oo reer sweden ninkaana wuxuu nogu yimid mas-uulka hore ireland marka si dimuqraasi ah oo ma dhacday inta badan soomaalida wax laisku qabsay waxaan u barnay marka labadan waa labadna marti ah gudoomiyaha cusub waxaan leenahay soo dhawow gudoomiyihii horena waxaan leenahay soo dhawow marka kusoo dhawaada norway oslo barnaamijkeen hadda sii gudagalno gudoomiyaha horusocod si fiican bay nagu sharaxday wixii faahfaahinna gmailkaasa ka helaysaan iyo facebooka haddaan hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha ururada isu tegay ee baydan xuseen derbi si uu kelamadii kaga habboonayd ururka horusocod iyo furitaankiisa iyo daahfurkiisa uu yidhaahdo soo dhawo mudan bismillaahi raxmaan raxiim
مدن يا المروين أنا يقول سيد الكلوان السلامي أدي أدي أنا قوم هتنتهين سودوين تاد سودويسين عوا هل كم إحنا قصة غير قلنا سيد الشريبة ده فرقة أوركن إن هو صعد معناها هو صعد وأور كسب بيرو الرضا واللب بهني هو الرشة غية واحد بدن قبته وحجرت إن أنو كتر صنع هاي دلط ليه راح ده بيدن دلط ده سي هو صعد بيب بيكتة هاي هدي وقت جو مسابة حيو معناها وحير بان كل شيء يجي لها مركز بيدن معناها إن أكوادن حفظنا لقبته كالعوات صلاهم نحي نقص زيادة كران هو صعد هدي أي قيب كيهين بيدن هو صعد نحي كفائدة كتا بيدن ضد كي استوكم كل غن مجال ده استوكم هلا هذا إلى مجال ده أصله في استوكم بانه هلا يابنا أصل ضد كل غن محي كيف إيدي كرام دلضة بيدن اللي يرادو ما دام أي هو صعد حبين كطهي مركا ما قرنا يا وقت جينتوا ليجي هاي هدي مغذي كواي الطه صحيح الرأس وحلقة دواجية أنكرت كم عذر دارنا يا دلضة أورور كلي يراه ذو هرو صعد حتى أنو هوش يسهل كانوا فدينه إنه سياسة يقبلايسي يوح كلام بريكة يهاي إن ووح مهمة ولو بهاي يهاي إن مركي بيدن ليراه ذن ده وح قاستنس قاستيسان بنتلان مركا ماشي إسكا قبل سنة دي شفت أنا واحد يك هذه مرك إذن كورالا بيدن مركل سوق قابي ما قاعد سي بيدن وحلو سوق قابي ان بنتلان يوروبيان دياسبورا اسوسيشن نتورك ومعنى هذا تهي مركل سوق قابي انه شطقه ورضا يوروب كل غن اما كاديسن مركل سي كسو جيده بنتلان ان يسيده مركل سي هدف غارا اسو دافسن لهاين أما هذا هو ذاك الحين. قرشها نبي ترى وحوي هاي إن صومالا ذا أنت هذا كلامنا إيجارته. معنا وحوي يعني إن حلو رينشري إن أوض سيدة أوكل سر سلاو كلا قادة إن ضد كمركز أوض فضل وذاك. أما جيس كمركز سكول جن سلو إن يجو مركز وح وذاكان وح كابسدان كديبنا يوجدبان ماشي كوين. إن هذا في كل واسة سمحوا يا بيد المركز. لور قدر بويا وترى بدن وحيلها نقول للي جاي وحي تهاي كو إن له له وذا شقين سيدي ضدك يا ضلك وحلو وقبل لها معناها هاد وحلي رضا فري كل جيت فول ما نقدو إن له له ضد مركز الشقين يا إن وبحاد بين الله شقين سهرونتي مركو حرجين يا إن هو الصعد مركز وقيب تي عنك الدنيا إن إيه كغادته إن مجاله والبأيور كم إذا معناه أور كل دقن إيه مركز الدنيا إنه واحد قبته إن أفكار توضا لسواد السدوه أو مركزي لهول مال مريو إن ورنا ذكوا به بدل هذا أي فكر ونعكسن ودن كي واحد طريق كارلو لغبته أما السلاب سدوه إلا أبورا مشاريع ودن كي واحد طريقة إن لبرالجيو قرب جوكتو كل غن يوروب أو مركزي هل كان كسر شيء ده ربنت لان ويان لكن حلو جد بدونا سوماليا إذن إن له له أبوريد حرير جوكتا وكده حيا ورداسي هو ده كده سن وليه بجارهان كوه مركز حبين تكاء إن لطيف يا مشاريع ده يفرون يعني ورداسي إن مرلو بانين شو قدرنا وحيالها كم ده مشاريع ده الفلي إن لو ده أغون تأيليهن أوروبا وكده قن ودن كده جيني هم مجال ده جيني وحلاقة يابا نورويا وكله إن دور أورو أي كتر سين وين كتر سينهن دور كاسي أور خاصة معها إني ملوك ده دقيهن أوه حدقان كران مجال ده نوصله وحدقان كران استفانجر وحدقان كران ترون هم مالي رضا ملك اللي دون معنا إن لقيه له إن أورك اللي دون مركا
هدي اللي يراهدو إن مانتا دربيا ده بنو دعدين أنا أقل كم بنو دعدين لو حلقة يبقى في نيو دعدين كان مو نكسر دعدين كانوا كده من بشرة إن هدي مركب طبعا نذكر رعد والله بيديده وحلقة الله بدي إني قصته مركب إن بعيدا وحال كيف إذن أو كم إذا إن ضدك أي سؤال هذا إن هشيس هدف بحق لجوه ده شيء إن تاس وينوسوس يدي وحكم إذا كبس وقت بإن لبراريجيو أورو بأوفرين كه دلدا إن وحي مشاريع ونعكسن أوراد كرفلون يعني إن قيب كان نقدان أما هذيك لا يودن كذا كأبوران أوراد مركب كوبي هو بي بيدن محيك وهذا شقين كران هذا نقول له المستقبل كي هذا نقول له هذا وحي على بدن أيك وهذا شقين كران إن محمد ركسي أمر إن تصالحان إن أور كلو أني جارهان أنا قلت رسانة هاي ومشاريع وضع إن مشروع مركزي ونعكسن يكواش وضعن إن هيرجليان أو أي ميل في عنواريان إن هدف كل جلي هنا لقى جارو إن هذا واحد شرته إن مرلو بنيني بدي قال دوانا هلوتي إن أنا صنع قدرنا قريب كله واحد شرته إن دان الدين سوغافية وتصالحان إن أور واحد شر اللي يرادو إن بوي أما أورك وحبرشادة إيو عاصمتك وكذا اسمه قال استوكم إن أنا خصني جبانك هاي أنا ينين اللي يراد الدكتور خليف بله إن أورك أنا مركي عند سني هدف بالغلها هدف كسيوحوها إن سوماليا حشرة قولل أما هدف أدون كده لا هيكسن يو أو إن جبر والبا أمولا يسامع فولان يسينه هشو إن دريال عاصمتي ونكسن إن سوماليا مرة وجودن بيسس هذا عالم هذا عالم كا إنك استا هذا يدي بسون نقطة وأروح لو فرحه إله بان كرجين إن سيها جكتو إن تاسع يا كيانتي إن أنا جو أنا سندر هبل ماشي دولة سوماليا أما دولة قبلية ذي جاري ويا برينا جرسين نينكا فكر كاسة عن لقى ذني دكتور كا حويا المدة أفرت سنو حكي شقين يجي وضم ذن إن إيش إذا سدا باكستان يو إن أفغانستان يو مرك باكستان بمدة أديات وغشقيني إلى سدي تماتكي وعدد من كبرتي سدي تماتك هل كان سويدان وحكبرتي تختارا سومالي إنك شقين جري تختارنا من جامعة عدة ومدة سومالي إنه هرمود كان جري خير الله صيو نكاس فكر كون ولا ليه رنتي ضدو حو هلا هو ذينا ونعكسنا إن عمرك سانو عن كم هاي إن ما الله ما شنو جه يعني أديني معناها إن قان كون نشجع وحوها إن ودون يو إن لولك سوماليات ما لولبا و أي جبر أي نهيسن مال ونعكسن إن كل شيء إن له مركا فكر باكرة اللي يراهدو إن مروض عثماتك ما قعنا جاوب بحني إن لقيه له ساوث ويست بيدابا إن لقيه له جبلان إن لقيه له بنتلان إن لقيه له سمالان إن لقيه له مال ولبا هيرشابيل سيدا سوكله مركا إن اللي باهيو إن مركا قف قفل بمال بأمور بمال بمركا سواح كقبان كرا إنتي ودوين كي مال ولبا أدو فرمس ودنك مركا نروح حنو جهاد وصارني إن سمال إن بنتلان بنتلان نروح حنقول بس جهاد سي صارني مالا هلو يقان جاري واجه أو ضدك أي مركا سي جاري كرين إن إن أنتو إنت أي لصو وضو قفت دو مركا أي مركا سي سكول ما نيسو أما أمور راع وحلي رادو كلمة دو أمور راع وان رادين أفف كلام كل رادين رنتي وان كويني إن واحد كينا واحد كلامها إن لبك كقبته أما واحد كفود كسوف وتصاره ما قعدوا بحسا إن تاسبا كنت سومالا دي إنه كلمة دو أمور راع لصو هابور أبوران إن كلمة دو حجرت هذا اللي يرادو إن برعد بدد برعد بدد دو ولكن وين نغني سومالي أمريكان يشوفني إن pirates لكن أنت دولة دي أما دولة دي هوري شري قفنا ما أورن برعد بدد كلمة داس أفيس كم سعرن لكن وعي كتير أمريكا سعيان بري إن أمريكا تيجي أكله ويان مروع عفماد أمريكا حنا كتلة قلنا قرشها إن نسولينه نسولين كرنه لكن قول بعد كده جانسا وضع سرعة إلى كقول قرتيد
dowladda Swedishka oo soo bandhignay afka Ingiriisiga aan ku qornay waxaan ugu qoranay waxa kamida hadii ka soo qaadba hadda horsocod oo kale ay doonayso inay ka fuliso wadanka meel kamida projectiga uu qoran oo diyaarsan oo Sweden markaas ay ogolaatay mashruuci in halkan lagu dabaqo laga bedelo kaliya ururka magaciisa annaga waxa la yiraahdaa ay sheegeen ururka waxbarashada iyo caafimaadka Stockholm ka dhisan in magac kaliya laga bedelo in dadka contactiga ama marka xiriirka la sameeyay laga bedelo emailada laga bedelo laga bedelo waxyaalaha kale oo markaas khaaska u ururkaasi taa waxa keenaysa in si sahal ah dadka halkan joogay iyagoo dhib badan u gelin iyagoo fikir abuur sameeyin iyagoo qoraal badan sameeyin inay warqadihii magacooda intay ku qoran waxba ku qoran ay la tigi karaan meel markaasna loo ogolaan doono sababtoo ah waxa weyn wixii Stockholm laga ogolaaday oo Oslo laga ogolaanaya ana dadkan aan la noolahay Yurubta waxa weeyaan isku si bay u fikiraan isku si bayna wax u qiimeeyaan marka shahaadada inta laga qiimeeyo Stockholm iyo Ingiriiska waa laga qiimeeyaa shahaadada Soomaaliya laga qiimeeyo wax laga qiimeeyaan inta laga qiimeeyaan marka sidoo kale baynu ku talagalnay marka alxamdulillaah barnaamijkaasi waa hirgalay lacag waxaan la siiyay adigu 500,000 Swedish crown baan la siiyay hadda soo socota hadii aan bixi doono anaga oo 3 qofa waxaan aadeynaa Soomaaliya Puntland halkaas waxaan ugu diyaarsan labada gole tusaale ahaan halkan waxa weeyaan hadii shilin lagu dhiibo waxa laga rabaa ay sheegeen waxa aad ku qabatay isagoo diyaarsan xisaab celin rasmi ah marka taas waa mid qodob kale naga doonayo waxay tahay in dadka bii'ada meesha ku dhaqan ay intuu hun gelin sababtu waxa weeyaan in qof baa iimaanaya halkan ka tagaya waxa leeyahay mashruuc buusita isaga jeebkiisa ku maamulanaya in anagu dan lagu gaariya qarba kula dagaalamaya xataa qarba ciideynaya marka hadda hadii aan leedmo 3-da Maarso waxaan u ballansan labada gole golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka waliba waxaan ku nari inta qaabilsan deegaanka waxbarashada iyo caafimaadka oo golaha baarlamaanka socda iyo waliba kuwa fulinta ama dawladda liirada ka socda inaan ku kulan garowe ugaashina u yarno habla baa la soo xulay gobollo kala duwan baynu dooranay meelo aanu markaas caafimaadka gaarin salaahan haday noqoto bariga sul haday noqoto hay midigta ku dhigan ilaa Ethiopia haday tahay sool iyo sanaagiyo marka hablihii baan loo soo aruriyay 3 hablood inaan ku bilaawno hadda ballanqaad baan loo sameeyay waxa la yiraahdo December soo socota hadii aad hawshan si wanaagsan u soo sameysan waxa la dii ogolaanayaa ii sheegay lacag 2 milyan marka ku xigtana 4 milyan marka macnaha waxay u arkeen inuu yahay wax gool laga gaari karo misnaad kulanka hadda soo socda marka workshop weeyaan dadku waxa loo sharxayaa shilin walba intana la soo siiyana loo ogolaaday ilaa iyo maalinta la dhameeyay meesha ku baxayso local NGO wax la yiraahdo oo meesha degan baa monitoring ka qabilsan inuu soo eego wax inay hawsha socdaan inuu reporting soo bixiyo marka iyagu intay qaadanayay way ku qorantay percentage ahaan wey cadaankan Swedishkan saas ay ku ogolaadeen marka hadafka marka Biden laga leeyahay waxa weeyaan arintaas oo kale hadduu ururkaasi uu fuliyo inuu ku dabaqo wadamada kale ee jira oo Yurub ka tirsan waas faana soo ma marka macnaheedu waxa weeyaan hadii wixii wanaagsan in dadka kale la siiyo la yiraahdo arintaas qabta marka intaasan ku hakanaya hadii ay jirto wax su'aalaha waad weydiin kartaan marka waxaan rajaynayaa horsocod iyo ururada kale oo ku dhaqan magaalada Stockholm ee magaalada Oslo raali ahada in iyaguna ay qayb ka noqdaan marwa caafimaad waxa weeyaan in magaalo walba looga baahan yahay tuulo walba dadka waliba magaalooyinka ku dhow waxay jaanis u helayaan in haweeneedu markay xanuunsato in si sahal loo geeyo meel waxa jirta tusaale ahaan meelaha qaarkood hadii ay xanuun qabto inay qaadanayso hal maalin waxa ka sii daran in wadadu ay ahayn mid halusi ah oo wanaagsan halusina marka waa muhiim in hawlahan oo kale gacan laga geysto marka aad baad baan baahsantihiin waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo injaliyada qayb ka mid ah la kulmo halkan marka ubaxna waxaan leenahay waa ku maasantahay azmaad iyo aad noo soo gudbisa insha Allah marka Biden qayb bay ka tahay hadii urur uu sare u kacayo in la garab qabto laagi garab istaago marka hor socod aanu garab taaganahay wixii expertise iyo u baahan tahayna gacan baan siinaa diyaalad waa maasantin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh horta aniga magacay deeqay waxay weeyey Soomaali 20 sano dib socod ahayd maanta hadii hor socod la helay waxaan qabaa inuu ururkan najaxayo insha Allah hadii la haydmo waxa kale oo ideeqay saddex waxyaalood oo ubax Cabdullaahi Abshir oo gudoomiyaha ururka ahay ka shaqaysay waa saddex arrimood oo dadka Soomaalida meel kasta joogaan ay u baahan yihiin saddex gal bulsho dhalinyarada oo dhibaato badan haddeertaan la kulanta
hadii loo oo activities uu sameeynaayo oo iyagii maskaxdoodii dhinac kale ka soo jeedinaya iyaduna waa wax aad u wanaagsan weey fikirkaasna aad baan u taageersanahay runtii sidoo kale inuu u yahay urur Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhan u furan aysan xaafad gooni aysan ahayn oo wax Cabdullaahi iyo dhamaan inta kala shaqeysaan inta waa ku bogaadinaya insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa in ururkaasi uu hana qaado oo leeyahay sanadka horaba la furay oo intaas oo dhan la soo bandhig waayay malaha waa la qodax bixinay oo turxanta laga bixinay marka aad baan u soo dhaweynayaa in ururkaasi maanta lagu daahfuray magaalada Oslo ee dalka Norway insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa kii lagu najaxo umada Soomaaliyeed wax u qabta inuu ururkaasi noqdo ducadeedu waa aqbalo safar baan isniintan dhoofaya safarka ducadeedu waa aqbal marka insha Allah waa ku maasantiin anigu hadal badan oran mayo dadka badan martida kale too dibadaha ka timidna waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah idinkuna marka waa maasantahay shucaab waasantahay aad iyo aad buu maasan yahay mudan ciiro weli barnaamijkeenni baan gudaha kaga jirnaa daahfurkii ururka horsocod ee dalka Norway haddana waxaan rabaa inuu kalmadiisa ka yiraahdo gudoomiyaha hore ee gobolka Nugaal mudan Cabdiqani Xaashi mudan Cabdiqani soo dhawow ruuxaantii ururka sidii ciiro sheegay abaan iyo doctor Ligle ciiro runtii magacaaba runtii markii hore aad noo deeqay oo ah horsocod waxaan rajaynayaa insha Allah oo ugu duceynaynaa laftayga musaafir baan ahay iyo tabar aan ka imid ciiro ku deeqay in waa u duceynaynaa inuu runtii horsocod ka dhigo waxaanu maanta u baahanahayna runtii waa horsocodnimo weey waxa kale runtii aniga i deeqay oo aan aad u soo dhaweynaya in ururka gabar ay madax ka tahay democracy waxa democracy ma dhinac kale ka tahay waxaan taa uga wadaa runtii shaqooyinkan yaryar ee xasaasiga ah ee waliba wadamadan qurbaha ee maxaan ku raadaa iyo markay dhaqaale timaado iyo sida loo maareynayo iyo in musuqmaasuq inta badan gabdhuhu waxaan oran karaa aad bay uga hufan yihiin waxa runtiisa ciirsada ama maxaan ku raadaa iyo hawlahan musuqmaasuq aad ugu badan ama hanqota Soomaaliya ama waliba qurbuhu iska xakamantahay oo waa konta akoon weeye laakiin runtii meelaha ugu badan ama musuqmaasuq uu ka dhaco waxyaabaha nafta kala qaata inta badan ragga weeye dumarku aad bay nadiif ugu yihiin waxaan tusaale ku soo qaadanayaa hadda meelo ka mid ah runtii dhinaca Puntland oo kale maaliyadaha mar agaasimeyaal maamul gabdho loo magacaabay runtii intii gabdhahaas ay qabteen xeelkaas waxa laga raystay mushaharkii oo daahayo marka waxa laga raystay runtii nin ee awl lacagta hayay oo lacagtu markii ay ku soo dhacdo bangi intuu ku shubto akoonkiisa ama markuu caawo intuu baahayaan isticmaala dadkan yiraahdo saadamay soo dhacaysay oo xun si kala farsameeyay laga raystay gabdhaha iyo iska daacada runtii marka u horeysa wixii ma bixinaya marka runtii aad bay gabdhuhu uga daacadsan yihiin xagga maamulka marka la yiraahdo waliba maaliyadda la yiraahdo ee ragga aad baan runtii taas u soo dhaweynaya cishan daahir darbiin runtii waxaan leeyahay hal erayo dardaarana maran runtii ururka Biden iyo howlihiisa iyo markii doorashadu ka dhacaysay Denmark runtii aad baan ula socday xaaladooda kastoo aanan qayb ka ahay xubin ka ahayn laakiin deeniyada hadal xubin uga ah runtii rag badan oo akhyaara oo runtii ku midoobay ururkaas waxaan runtii iyagana ku boorinayaa markaan kasoo gudbo horsocod iyo ubax iyo runtii waxqabadkeeda aan rajaynayo saddexdaas arrimood ay sheegtay dhalinyarada oo maanta runtii sida ciira sheegay dhibka ugu badan haystaan sidii runtii loo wacyigelin lahaa oo loogu aqli celin lahaa oo xataa loo tusi lahaa waxyaabaha wax xaq u leeyihiin iyo say horumar u gaari karaan iyo sida waddanka ula qabsan karaan iyo arrinta isdhexgalka oo runtii iyaduna ay cudur badan ka haysto dadkii waddanka ku nool yihiin iyo meeshii ka yimaadeen iyo waxay yihiin iyo runtii wax badan inaan soo amadeen soo khaldamay oo wixii baa inaan ka dhumeen oo qof arkaysa 15 sano waddanka jooga xataa aan fahansanayn wax xaq u leeyahay iyo meeshii ku nool yahay xataa aan fahansanayn ba marka runtii waxaan aaminsanahay in intahay qodobba aad muhiim u ah oo arrintaas dhexgalka waliba arrin muhiim ah iyo arrinta maxaan ku raadayay hagitaanka dadka cusub oo kale iyo arrinta habeen dhowtaan qolo dhalinyaro anaga meel magaalada Tabori meelaha inta badan activities sportiga lagu sameeyo oo dad sodomeeya ku joogna ayaa marka waxa dhacday inta badan kulanka la furin ba dhalinyarada qayb ka mid ah waxay sameeyaan wax la yiraahdo hebel waxooda bal kalmad inoo jeediyaan iswacdina marka nin kamid ah habeen wuxuu yiri wacdigu waa farabadan yahay caa waxaan ku wacdinayaa sida bal magaalada Tabori
baahiyihiina saad uga heli lahaydeen. Marka mid baan aqoon dhaqtar mid waxa neerfa laga hayaa mid badan meel aanan garan waayo xidankaas ay xanuunaya mid waxa arrin kale ay haysataa xalaftiga dadka in la tuso meelaha waxay u baahan yihiin iyo maxaan ku raadaa iyo looyaradii iyo dhaqaatiirtii iyo namba laga yaa force centralku inuu yiraado kulay dhinacaas waxa ma qabtay iska soo ninkeen waxaan u sanayay war meel kale ma jirtaa aadi karo dadkii marka in la wacyi geliyo la toojiyo oo maxaan ku raa la hoggaamiyo oo maxaan ku raa la tuso waxay xaq u leeyihiin runtii aad bay muhiim tahay runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa gabagabadii hadalkayga waxaan rajaynayaa dhamaantood inaynu ku taageerno si kaliya laaba aynaan ku taageerin qabiil aynaan ku taageerin wax kale laakiin aynu ku taageerno wixii shaqo ah ee wanaagsan ay qabtaan haddii wax ka khaldamaan inaan saxno laakiin Soomaalidu waxay u baahan tahay in qofka hadii wax ka khaldamaan 15-15 nacalaad lagu dhufto haddii wax toosina si khaldan waxaan ku raadaa wixii loo tarjumo marka gabadha iyo ururkeeda waxaan jeclahay in dhamaanteen aynu la garab istaagno si kal iyo laaba wixii ina ka soo baxdaan kan oo kale insha Allah waa ka tirsanahay oo darisna waana marka wixii dhamaanteen insha Allah awoodeena aqli iyo cilmi iyo fikir inaanu garab istaagno hatta kuwa yar yar ee maxaan ku raa meelaha hadda markaan baxna qeyr ba meelaha istaagi doono kale xun iska sheegsheeyay reenno turxaan bixino oo runtii garab istaagno oo shirarkiisa iyo hawlahiisa aynu u noqono garbo aad bay muhiim u tahay taasna wax ku noqonayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mashaallah aadaa ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo kulankan aadaa ugu hambalyeena walaashay ubax iyo ururka hor u socod waa sax dad badan hore yiri Soomaali hadana dib u socdaan soo aheen 27 sano oo runtii wax wanaagsan maanta in la aas aasay urur leeyraado hore u socda waa xaqiiqo ya nuqdo furqortiin u socda gadaashayna wixii dhacay way dhaceen daa wixii isbaabiyay wixii maxaa ku jira qabiil isku nacay wixii qabyaal isku burburiyay way dhaceen waa laga soo tagay waxa maraynaa 2018 een waxaan u baahanahay fikir cusub waxaan u baahanahay dhig cusub waxaan u baahanahay inaan yeelano hal abuur cusub marka waa sax ururunti waqtigiisa yimid waaye hor u socod een waxaan leeyahay aada ugu faraxsanahay een waxaan kala toosida qaska runtu ugu sii faraxsanaa waxay tahay ururkan in ay tahay ubax qofka wadata een badana ururadu waxa waaye hadartan ragii daatay sida uu ka dhawaajiyay walaalkay een maxaan xaseen waxay eedeen ragii inay xogaa ay ku yar tahay daacadnimadii inay ku yaraato waana xaqiiqo sababta keenta burburkaba waa taas aaminsanahay ani because ayaga wax loo dhiibtay marka wax loo dhiibtana wuxuudii waxa waa shaqadood waa kasoo bixi waayeen marka hadda waxaan leeyahay soo dhaweeyo dumarka inay rabaan inay wax qabtaan u ahaada daacad qaybta adinka aad kaga jirtiin ama kaalinta aad ka jirtiin yeesan dumin anaga dumar hadaanahay uma taagnin waan sintiin anaga dumar hadaanahay uma taagnin inaan wax dumino waxa jecelna inaan wax dhisno maxaa yeelay dhibaato dad koowaad ee mar walba ku dhaceeso waa anaga iyo carruurta yaryar dhibaatadu kuma dhaceyso nimanka magaalada joogay labisan kuma dhaceyso laakiin dhibaatada soo abuuraan waa keenan kuwa ka aqli yar u dhiibaan ka bacdina waxaa lagu baabiyaa maxaan ku yiraahdaa dadka masaakiinta een hadii halkaas arintaas aan kaga baxo aniga kulay maanta waxaa la ii soo martay qaaday laba arimood arin waa ururkan beedan oo ka mid yahay maxamed muuse loo ah nina in badan isla shaqeey jirnay 2009kii runtii anagoo waligeen is arkin haddana walaaltinimo iyo wada shaqeyn wanaagsan ee naga dhaxeysay aad aan u soo dhaweynayaa ana ugu dambeys aan is aragnay almost 10 sano kadib ma sha Allah soo dhawaa waan leeyahay waxa kale too aan runtii salaan qaas u dirayaa Cabdullaahi Kudun oo saaxiibka asigana reer Ireland ah oo ila soo socodsii arintan iguna baraarujiyay inaan ka qayb qaato een Cabdullaahi taadii asiga aan kor maro waa wiilka ma sawiray buug kamida buugaagtayda saddexdeeda buug sawiradooda een mashaallah asoo ku sameeyay maxaan ku iraadaa waqtigiisa qaaska ah waqti farabadan galiyay si qurux badan oo runtii hagar la'aanan u sameeyay oo aad ugu faraxsanahay maxaan ku iraadaa shaqada oo ii qabtay aniga farax ahaan madama aniga aha qoraagii buugga markaas iyo bulsho weynta Soomaaliyeed aad runtii ugu mahadcelinayaa een arinta buugaagta waxa waaye saddex buug waxaan soo saaray sanadkan 2018 ila 2017 dhamaadkeedii soo baxday laakiin Soomaaliya ku soo baxday markaas laakiin hadartan Oslo idin la jooga een saddexda buug ba xaq yaaliin hadduu ila yiraado qofka u baahan uu ila soo xariiri kara een waxaan rajaynayaa marka hadana reer Oslo hadartan February lagu jiraa waa bishii afka hooyo
waxay rajadeeda tahay inaan noqono dad wax akhriya waxay rajadeeda tahay inaan noqono dad caruurtooda ayagoo yar yar ku bilaabo wax akhriska bara inay fadhiistaan bara inay wax akhriyaan bara inay noqdaan dad fikira oo hal abuur leh waxa kaliya qofka taas ugu keen kara waxay tahay inuu wax akhriyo inuu ogaado maxaa igoo reeyay maxaa sa iga dambeyn doono ma ogaa kar taariikhda ka horeysa hadaan wax akhrinaynin marka waxa idin la yaa caruurtiina iyo adinkaba naftiina anoo iska bilaabay aniga waa inaan wax akhrinaa waa inaan wax ku akhrinaa luuqadeen hooyo ee af Soomaaliga ah waa mahadsantiin saakuma farsacde magaci ugu dambeeyay magac kale la qaato ma garanayo magaci ugu fiicnaaba halka loo qaaday gudoomiyadeedan waa ubax magaaladayda Hormuudno ah oo aan daba soconaanaga hata marka waxaan leeyahay ugu guuleystay ururkani waa loo baahnaa in la helo urur wacyigelin u sameeya ummada Soomaaliyeed ama ha noqoto waddankeenni ama halkan ha noqoto aanu kelmadda aan halkan ka oran lahaa waxa weyn horusocde Puntland kaliya aan lagu koobin iyo Norge Jubaland aan geyno aad uma santii magacayga leh waxa leeyahay maxaa Cabdu Qadir intii aan aqoon waxaan hadda wadnaa oo aan Soomi waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan aad u taqaanaa u bogaadiyo ubax waxaan naga dhexaysay in muddo aba wada shaqeyn inta aan ka aqaano anoon ku dareynin waxa uu hawa qofka leh haweenna ah fayma lacagam soo fiican dhaqanka islaamiguna uu ka muuqdo amaka caadis ka keenay oo ma taqaana marka qofka aad aragtid mishinka toodi qanaane yani aragtid kama kiba uu qofku ma geeyba ka tagtaan meeyo maxamed sala waxaan rajaynayaa oo aad u rajaynayaa ubax insha Allah kana qayb qaadan doona inta uu inay isbedelka sameeyso magaaladan iyo wadankan ma hoos u buurina sideed ila toban ka haysana dadka cusub lacagta ka yimaada dhibaato badan ayay la kulmaan goorma waxa ugu horeeya dhibaatada luqadda ugu horeysa fahanka dhaqanka mararka qaarkood qabsada caqabado waaweyn oo wax laga yaabo qofka inuu la kulmo dhibaatooyin ama dhinaca sharciyada ah ama dhinaca nolosha ah marka intaasoo dhan asagii qofka uusan sharciyadii iyo reegaladii uusan aqoonin waxay ku keentaa hadhowto dhib fara badan ayay ku keentaa mustaqbalka oo wax laga yaabaa qofka lacag yar uu sahladay oo meel lacag yar looga lahaa inay laba jibaarmato saddex jibaarmato sii socoto kadibna ay gaarto level uu isagu markaa bixin waayo laga yaabo in laga badbaadin lahaa haddii uu helo violator ama wax liyaahdo la talin fiican hadduu heli lahaa marka hore dadka in ay helaan la talin wanaagsan markay waddanka yimaadaan waa aad bay muhiim u tahay waddankan waayga horeto qaxootigu wuu iimaan jiray dadku way iimaan jireen walow hadda uu hoos u dhac ku yimid dhanka qaxootiga ah imaanshaha qaxootiga laakiin siyaabo kaleeto oo family foreigning oo kaleeto ama qoysaska ama siyaabo kaleeto ayaa lagu iimaan karaa walowba ay hoos u dhacday dhankaas waxaan rabaa inaan kelmad ka ilaahdo baydan inta aan ka aqaano ama aan anigu ka arkay dalada baydan baydan waa dalad waa dad horta runtii waxa ay qabanayaan xirfad u leh oo shayga markaa qabanaysa hadda taqaanid waxay ku fududeynaysaa waqti badan ba ku safe garoomaya marka waliba waa dad yani ka socda ururo oo tiim ah dhistay dalad dhistay rabana inay Soomaaliya ama hawada gaarsiiyaan ama qayb ka mid ah gaarsiiyaan inay waxtar u sameeyaan waa uga mahadcelinaya runtii waxtarkooda iyo wanaagooda waxaa kaloo rabaa hal inaan bidaamiyo halkan Soomaalida hal cilada haysata inta hadda anigu aad baan u ogahay Oslo waa uga shaqeeyay ururada waa dhexgalnay siyaasiyiinta waa la kulannay bulshada waa la kulannay hooyooyinka waa la kulannay dhalinyarada waa la kulannay inta talooyinkan ka dhageysanay sharax waxa ugu dambeeyay sharax xitaa bugaagta caruurta oo lagu soo bandhigayay bugaagta caruurta Muusli waana la joogeen iyo Maxamed iyo
waxaan inta u mareynay ifraax waa joogtaa qoraagii bugas waxaan inta u mareynay inaan horta ogaano oo marka meel wax ka qabanaysid inaad xog raadisid oo maarata aada xog weliba qaybaha kala duwan halka cilladu inaga ina haysto waxa waaye individualism wax layaadaa wadanka wadamadan ka jira qofku wuxuu raba keligii inuu shaqeeyo war keliga ma shaqayn kartid ma awoodi kartid inaad keligaa shaqaysid jaaliyadda soomaaliyeed ee xitaa waddanka norway waxyaalaha ay la dhismi laaday waxaa ka mid ah inaysan jirinin wax unit ah ama midnimo ah marka waxaan ku bogaadinayaa dadka soomaaliyeed kuwa ururada wada qaybaha ururada wada inay sameeyaan dallad ay sameeyaan ururadu ay leeyihiin waddanka norway lana kaashadaan wadamada dariska ah si caqabadaha bulshada soomaalida haysata dhinacyadeeda kala duwan ama ha noqoto dhan ciyaal oo ciyaalkii la guranayo ama ha noqoto dhan sharciyeed oo iyaga laftirkooda aada loogu xadgudbayo in mataqaanaa laisku miisaamo ama lagaga hortago waddankan waxaa ka socda xadgudub baa ka socda soomaalidu intooda badan kuma baraarugsana waayo qofka soomaaliga haddaysan markaa isagu dhibta haysan wuxuu u arkaa inaysan saamayntu ay tahay 110 waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a waddankan waxaa jira xuquuqda caruurta markaan ka hadlaynay shalay maana soo qaadin waxaa jira ilmo yar oo 5 sano jira oo hooyadiis ay sharci leedahay firiya hooyadiis baa sharci leh halkaanuu ilmuhu ku dhashtay isagiina waa bilaa sharci UDI-daana u diiday sababay ugu diiday iyagaa sheegi doona waa lala tegi doonaa waa looyaraa lala tegi doonaa ayagaa ka jawaabi doonaa sababta keentay in ilmaha yarkaa oo 5 jirka ah sharciga loo diido waxaa jira aabe la rabo isaga iyo ilmihiisi curadka ahaa in waddankan laga tarxiilo laga masaafuriyo 3 caruuroo kaleetana ay waddankan joogaan oo cid hadhow tuxta hooyo ka daba imaanaysana aysan markaa jirinin oo la rabay in markaa ilmihii sidaa lagu dhaafiyo qofkii waxaa jira hooyo soomaaliyeed oo 12 sano waddankan deganayd oo ugu yaraan dhowr ciyaala ku dhashay oo mataqaana intaasuusan ciyaalkeediina ay yihiin dad muwaadiniin oo waddankan u dhashay ayadina aysan wax xuquuqa aysan haba yaraatay aysan lahayn waxaan markii rabaa inaan ku baraarujiyo soomaalida ilmaheenna waa dayacan yihiin oo waxay ku dayacan yihiin waxaa xoog lagugu haystaa barnaamijkan hadda waddankan ka socda oo 5 wasiir ay ka shirtay oo ciyaalkan dhaqan celiska ah qeyb kala dhibaataysan oo ku jira mataqaana xabsiya ku jira oo siyaabo kala duwan loo tarxiilayaa kuwo kaleeta ayaa ilmihii laga guranayaa idinkuna waxaa taagan tihiin individualism wax la yihaahdo iyo aniga maalayso maro iyo anaa isbaara ah marka in isbaarada la qaado oo aad yani u timaadaan inaa horsocod noqotaan aydan dibu socod noqonin intaasaan uga baxay بسم الله والحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أرورك هرسو عودو هل كان نوسو دوئي يوبح يتيم كدن بيه وان سلام يا مرد شرفتا ماشا شوك تكريم وان سلام انتهين حوغا ير جوي قيس بدري حوغا هرق باي قد عمر وان سوكو بيه حوبا دين مايو horsocod dabcan anagu waanu wada shaqeyn baanu leenahay dad kolliiga baan nahay ubax intii laga sheegayna runtii waa intuu waa sax toobiga anigu urur aan kada gooni u matalayna ma jirto dalladii aan ka mid ahaana gudoomiyahii baa noo hadlay oo iga horreeyey waxaan rabaa inaan ka hadlo toobig aan runtii waa toobig aada u weyn laakiin waxaan rabaa inaan 2 kelmadood ka dhaho maxaa yeelay horsocod si uu horey ugu socdo waxyaalaha loo baahan yahay ama in ay yaraadaan ama caqabad ku noqon kara waxaa ka mid a titleka meesha ku dhegan oo ah propagandada propagandadu waa wax mujtamaceenna soomaaliyeed caqabad weyn nagu ah dal iyo dibadba ururo mid siyaasadeed mid mataqaana khayri ah intaba marka erigaas baan taatalkaas baan isku dayaa inaan 2 erey ka ilaahdo insha allah waa arrin iska fikriya oo aynu mataqaanaa maskaxda aynu cabaar maadaama aan dhegaysanayna khudbado aynu xoogaa yar
aynu maskaxda ku furayno marka waa maxay dacaydi ama propaganda what's propaganda waxa laga yaabaa su'aashaas jawaabteeda in 7-8-10 tafsiir ama qeexid oo kala duwan aynu siino hadii hadda aynu is weydiino laakiin koobadan ka midna waa run hal waa hal tafsiir ma hal qeexid ma ayna koobadan bay leedahay mid ka mid ah ma ka soo qaatay anigu waxaan ka dhigay waa warbixin hal dhinac ah oo loogu talagalay inay wax xaqiiqada ka geedisan ay ka dhaadhiciso warbixin hal dhinac ka imaanaysa danta laga leeyahay in ay tahay adiga inay ka dhaadhiciso wax ka duwan xaqiiqadii okay anagoo maskaxda ku hayna marka qeexitaankaas aan isweydiino marka maxay tahay tekniga dadka propagandada isticmaala ama hay'adaha ama ururada ama dawladaha ay isticmaalaan maxaa kamid ah again way badan yihiin waqtiguna wuu yaryahay ma rabo inaan kuli dheereeyo waxa maan ka soo qaatay oo kuwa iska dee obvious ka iska cab waxaa kamid ah magaca bixin labeling haddii aan rabo inaan adiga ama iyada aan propaganda ku furo weyga ugu sahlan ama weyada ugu sahlan qaababka ugu sahlan mid ka mid waxa weeye inaan sticker ku dhajiyo magac leh waan iraahdo maalan waxyaalaha waxaan isku dayaa inaan ku ekaado wax relevant inoo dhaqankeena anaga ama soomaalideena ku badan maalan qofkaasu waa calmaani in badan baan maqalnaa laakiin aad bay u yartahay inteena qeexi karta again waa maxay calmaani laakiin ereygu waa erey markii lagu yiraahdo qofkaas waa calmaani ma taqaanaa maskaxda meelo badan kicinaya laakiin fine waa dhici karta qofkaas inuu calmaani yahay ereyga calmaaniguna inuu xun yahay iyo inuusan xumayn waa ma ka tagayba laakiin markaan labelkaa saaro waxaa laiga baahan yahay inaan raaciyo evidence xaqaaiq soo maaha facts aan keeno laakiin haddaana keenin oo aan ka gudbo waan ugu gudbo hebel waa calmaani waan dhowr jeerna kusoo celiyo siyaabo kala duwan dhowr qof oo kalena ay kusoo celiso waxay u badan tahay ereygaasu ama labelinkaasu qofkaas ama shirkadaas ama hay-addaas ama gruubkaas inuu waxyeeleeyo waa waxa ugu sahlan yani bal yani waqti badan juhdi badan lama gelin laakiin inta badan waxaa inay wax bedesho waxaa ka mid ah markhaati kac ama testimonial waxa la yidhaahdo waxaan ugala jeedaa haddaan soo kaco maalan oo aan iraahdo waxaan doonayaa inaan tashwiish ku furo maalan gudoomiye xuseen wuxuu sheegay shaqada hadda ururkooda uu rabo inuu ka fuliyo gudihii oo anigu in details baan ogahay runtu waxyaaba aad buu usoo kaco waxyaala badan buusan ka hadal waa arrin aad iyo aad qiimo badan u leh laakiin haddii aad maalan mithaal usoo qaatan ba dacayd inaan ku furo oo aan soo kaxaysto 4 qof oo mataqaanaa famous waxay famous ku yihiin muhiim ahaan ilaa way famous u ahaadeen khamaarka kubadda cagta siyaasad muhiim ahaan laakiin aan helo inay 4-toodaasi ay ii geliyaan suuqa maalan kii hore kale testimony labelinka aan idhaahdo ururkaas mashruuc buu soo qaatay xuseen mashruuc buu soo qaatay intaa keliya halkaa jumlada ay igu celiyaan marar kala duwan ow waxaa sheegay maxamed muusil baa sheegay ow also waxaa sheegay hebel oo caan aho caan ku ah khamaarka hebel hebla oo kubadda kolayga ku fiican baa sheegtay 4 qof hadaan helo marar kala duwan waxa ay aad iyo aad suurgal u tahay percentage aad u badan inaan ku guuleysto muddo yar in labelkii aan saaray uu hirgalo waxaa kaloo ka mid ah gaashaanguurs ama association waxaan dhihi karaa waa la soo ogaaday in ay mashruuc soo qaateen maxaa yeelay yani madaxayga hadda ka sameynaya maaha wax muhiima baaritaan ay sameysay CIA-du oo lagu soo qoray websiteka la yidhaahdo kala tagi isuu imaad uu soo qoray ayaa lagu cadeeyey xaqiiqo dhammaystiran waxaa laga yaabaa websitekan magacaabay iyo jaraa'idkan magacaabay inaysan bajirinba magacaas wax laba inaysan jirinba laakiin just for the confidence si aan waxaan sheegayo aan u ay uga ekaadaan runtii ay dadki uga gadmaan
reference baan u sameynaya reference oo ay wax la aqbali karo way saaran tahay marka in la iska dhaadhiciyo way badan yihiin runtii oo ma doonayo inaan in badan hadlo laakiin kulligood waxa kamidaysan yihiin dadka laga leeyahay inay tahay mind control adiga maskaxiyan ma taqaan lagu kontrolo arintaas oo xiriir toos la leh ciwaankii aanu doortay midal marka arintaas si aad uga digtoonaano kulligeen waxa fanmad waa aasaasi inaynu kal ogaano laba shay waxa weeye waxa weeye xaqiiqada iyo sheegashada okay xaqiiqo iyo sheegasho waa laba shay oo aad iyo aad u kala duwan laakiin laga yaabo dad badan in aysan si fiican u kala ogeyn midal maanta joog waa qabow oo aslan joogna oo wadan qabow prof kuwayn aragnay mitiro weeye hareeraheena hadii markaan kaantaan soo isaagaan in yiraahdo oo aslan caaw waa qabow kelmadaasi ma sheegashaa mise waa xaqiiq inta aaminsan inay xaqiiqtaa gacanta taageen waan fiirnayna inta aaminsan inay arigaasu xaqiiqiyaa gacanta taageen about 12 qof 12 waa la sii ziyadaya about 200 inta aaminsan inaysan xaqiiqo ahayn ay sheegasho tahay gacanta taageen maxaa raay qofkii aan loodo ka qayb gelin ma fahmin baan fahmay marka waa inaan ku soo celiyaa ya ma codayn maahan tanu codayn maahan tanu codayn maahan laakiin anyway waa maasanta dhowr qof ayaadan taagay okay marka xaqiiq waxa ah wuxuu markay xaqiiq yihiin waa inay noqdaan wax verifiable waa inay noqon yihiin wax aan anagu intaan qaato aan soo hubsan karo aan hubin karo ama aan u maro mataqaanaa scientific way si cilmiyeysan aan u maro oo qiyaas iyo measurement iyo calculation leh waa inay noqdaan wax ugu dambeyntii aan evidence iyadoo ah concrete wax aadan soo saari karo ereygan waa qabow waayo cidda soo hubsan karta mita markaad aan sii wado waxa ka fudud haddii laakiin isla same aan iraahdo maanta Oslo waa -20 waa un ayadii kale qabow baan sheegay soo ma -20 waa qabow soo ma laakiin -20 waad qaadan kartaa thermometerka waad qabsan kartaa banaanka ma tahay -20 mise ma aha maybe inay soo baxdo -5 ama +1 waad u soo laamasa hadleeda run maada sheegay ma aha -20 waa -5 you can verify easily laakiin markaan kuraado waa qabow waxa laga yaabaa aniga kula hadlaya Ireland ma ka imid baraf kama dhaco aniga +5 ayaa qabow yahay in my view laakiin adiga kuma so wa aragtideyda aniga aragtideyda Oslo caawa qabow waxa marka ma ahan verifiable waxaad hubsan karto waa waxyaalaha waxaan umaleynayaa inaad ila socotaa meeshaan u socdo waxa weeye inaynu maskaxdeena wax soo maraya ama nala ku oranayo ama aan akhrinayno ama soo gaaraya aynu awood u yeelano inaanu filtering ku samayn karno wixii inaanu aanu kala shaanayn karno bismillaahir rahmaanir rahiim isma salaatu wa salaam ala ashraf al anbiyaa wal mursaleen sayidina nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam marka hore aad baan idin salaamayaa dhamaan walaalaha soo qaban qaabiyay dhaafurka hor socod oo ay ugu horeeyso ubax runtii farxad weyn baan noqotaa inaan ka soo qayb galo waan uga mahadcelinaynaa waxaan kaloo sidoo kale u mahadcelinayaa walaalaha dibadda ka yimi oo waqti badan iyo inagoo og sida waqtigu lacag u yahay waqtigooda u soo horay oo ururka Biden ay ka mid yihiin iyo walaalihii kale runtii aanan garanaynba haddii ay jiraan intaa kadib markaan u soo galo ururka hor socod runtii waxaa farxad weyn noo ah in maaragtay dadaalka ay wado ubax oo ubaxoon annaga naga mid ah jaaliyadeeda ka mid ah ahna dadka ugu firfircoon runtii aan oran karo inay ururkan hindistay haddana ay noo dahfurtay maanta
si gaar ah iyada ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa laba kelmadood kaliya inaan ka dhaho. Kelmadu waxay tahay isdhexgalka oo aanan yar ka wato. Isdhexgalka waana wanaagsan yahay, waana xun yahay. Sidii uu sheegay walaalkeen hadda ay ka warramayey, erayga hadba sidii loo dhigo weey. Waxaan maleynayaa walaalku inuu macallin ahaan jiray, Maxamed inuu macallin ahaan jiray umaleyn, laakiin qaab macallin buu noogu sharaxay wax. Anigoo taa ka duulaya, isdhexgalka waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan rag iyo dumar isku dhex dari doonin. Laakiin isdhexgalka waddankan fahankiisa sidii shaqada looga raadsan karo inay saa noqon doontaan umaleynayaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaa ubax waa qof xijaaban oo wadaada inaana ku fidnoonin, Ilaahay baan uga rajaynayaa taa run ahaantii. Waayo dadbaa waxa weeye wax wanaagsan adoo wada haddana si kale ay kula noqotaa marka dambe. Intaa markaan ka soo gudbo, horusocodee rag baa horey iga horreeyay hadalku. Haddii nin hadalkaa badiya ka horreeyana waxa la yiri waxaa tiraahda ma garatid. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala hindisaha ay waddo inaan annagana haddaan jaaliyadda nahay anigoo ku hadlaya afka odayaasha inaanu garab taagannahay run ahaantii. Baydan markaan usoo kaco, magaca Baydan waa islaan horta anagu dhaqan baanu nahay, waxaanu kala ognahay ma ogtahay. Marka islaan dadkii dhashay baanu nahay, anagu dhaxal baanu ku leenahay horta. dhaxalkeedana sida xun u raadsan maynay, sida wanaagsan baanu idinka soo raadsan doonaa insha allahu tacaala. Intaana Baydan baan leehay. Run ahaantii anigu ka mursal ahaan waxa aad iyo aad farxad weyn ii gelinaysa in urur anagu aan leenahay, haddaanu nahay reer Norway oo ku shaqeynaya mabaadii hufan oo ay ka mid tahay inaan reer gaara lahayn, inaan cid gaara laga lahayn, inaan dan gaara lagu wadan, intaba wayna farxad gelinaysaa. Waana sida aanu hortiina uga ballan qaadnay inaan la shaqeyn doono. Runtii waxaan kaloo runtii walaalaha kale oo inala jooga oo martida ah oo reer Norway ah ka codsanaya iyagana de magaalada Oslo inoo ka furantahay, laakiin inagoo dhan bayna wada khuseysaa idinkana inaad ka qaadataan qaybtiina. Waxaan uga jeedaa walaalaha Honfuskiim oo kale, Maxamed iyo walaalka kale oo kale, Cabdirashiid. Waxaan rabay gabadha walaasheena qoraada ah inaan kelmad iraahdo. Runtii kelmaddaasi waxay tahay shirkii labaad aan isugu nimaadno weeye. Ragga aad bay ugu dhiiran tahay, waxay ka sheegaysana waa wax saxa. Laakiin anagu haddaan ragga waaweyn nahay, waxay yiraahdaan ragga waxay yiraahdaan Soomaali wax ku maahmaahdaa nin odaya iyo umulisa say wax ogtahay uma sheegto. Marka maadaama aad walaal tahay oo qoraa tahay, waxaa lagaa rabaa wuxuuna noo xeerisido qayb naga dhintid taana taasaan ka oran lahaa gabadha walaasheeda. Waxaan rabaa kale inaan u sheego halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama ay buugaa qorayso maahmaahaha waa u muhiim inaan maahmaaha ugu daro oo matala markii ragga dhaliilayso ama ragga markay qabanayso ku habboon saan isleeyahay. Waana runtii waa lala fiirin doonaa oo waxay tahay waxa la beriga hore wanbaa isagoo meel ku ciyaaraya laba nin ligdameen, markaasaa wanka qayliyo wuxuu yiri labadaa nin kala qabta. Markaasaa le wanoo maxaa ka hadlay adiga, rag baa ligdamayay, hadba kii jabaa lay qalayaa buu yiri. Marka walaashay in ergaa u isticmaasho ragow haddaa isdeen weydaan ciddaad laynaysaan waa caruurtii dumarka, marka naga daaya taana waa ugu dar lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa waqtigoo iska kooban, xilliga go'aamin dhamma iyo inagoo runtii hadalkiiyo intii badnayd la soo yiri. Aad iyo aadna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ixtiraamayaa, ixtiraam weyn u hayaa walaalihii magarafoonka ugu dhameeyay Shucayb iyo walaasha iyo ragga soo qaban qaabiya dhammaantiin. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. aad iyo aad buu mahadsan yahay Sultaanka. Xoogaa wax yaraan ku darsanaya anigi laftigay nafliya ahayn, marka waxaa idiin sheegayaa manaa konfliktiga ragga iyo dumarka camal manaa waxay ka mid tahay waxyaabaha dib u dhaca loo keena anaga, manaa konfliktiga manaa haddaan nahay dadka Soomaali mustamac Soomaaliyeed inaan manaa konfliktiina laga dhex abuuro aydhano meel uu ka yimid ma aqaano, laakiin inaan konflikti naloo abuuro dumarkii raggii wax ka sheegaan raggii dumarku wax ka sheegaan haddana ma kala maarano oo macnaha waa la isku qasban yahay. Laakiin in dumarka laftigooda haddii la dhaho aniga sometimes xoolka iyo isma qamida qeybta in waxaasa loo daayay iyo dumarka ay saax la yeelay intaha loo dhiibiyay ayaga laftigooda waxa u arkaa saas, laakiin dumarku waa qayb xaqay u leeyahay wax walbo
marka konfliktigaas ay Ilaahay naga badbaadiyo aan aad baa u mahadsantihiin waxaan markii hore idinka mahadcelinaa sida sharafta leh aad uga soo qayb gashay ururka hore socod waxa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii hore 2017kii asbaabaha loo aasaasayna waxay ahayd saddex wax inuu maareeyay dhalinyarada awoodooda macnaha uu tayeeyo in uu ka shaqeeyo isdhexgalka bulshada aan la noolnahay iyo bulshadeenni iyo in dadka cusub uu siiyo warbixin oo ku saabsan maareeyay wadanka cusub ay imaadeen waxyaalaha ay kala kulmi karaan waxay caawinaad uga baahayeen iyo meelaha ay ka heli karaan intaba ururkan waxa laga yaabaa in badan is weydiinaysaan muxuu kaga duwan yahay ururadii hore ee ka duwan gashanaa wadanka Norway wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay laba wax ururkaanu wuxuu u furan yahay cid walba oo Soomaali ah oo rabta inay ka mid noqoto xubin ka soo noqoto maamulkeeda sare qabato wuu u furan yahay kow wuxuu waxa kaleeto oo maamulkeedu mamnuuc ka ah gobolaysiga iyo qabiilka iyo gobolaysiga sida hore kor uga jeedaan waxaan leenahay website la dhaho horsocod.au waxaan kaleeto aan leenahay Facebook oo horsocod Norway halkaas ayaa wixii faahfaahin ah kala xiriir kartaan.